وفتي برادنا وهجامنيو وسيركا وسارد أهرمها جودها إسمالان ياسين محمود حاجحير فرطول أيا قاري دقمدا أرعى ديو قبل كسول أو دوان يكاد عدي شقاقا ودحي سلابة بيلود تاس أو كانتي لمشهد هالقف يداوي عدد كالي وسيركا يوفتي وهجامنيو هالكا وحي كلما كلقا تين لبادي أردا شقاقا دحمرتي ويدو هالكا لغا سو ساري قبا قبا دي قوامي سو سارتي حكومة دا إسمالان gudoomiyaha gobolka sool abdii khayr dir ayaa goreenka ka hadlay sidoo kale halka waxa ka hadlay wasiirrada wax garadka iyagu kulanka nabadeynta ka qayb galay ee ku sugnaa ee degmada arcadeeye shaqaaqada maalintii weeyta ka dhacday gacanta ku qabtay ya xakameeyay ee inta ma taqaanay hawlgalka ka fuliyay iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiisha wadatay iyo ma taqaanay ciidamada kaleba ee kullana socodkayga saas u ahaa geedkan hoos taaganahay baan ilaahay saak lagu dhahay ee haddana waa gobol dhaca wad aragtaan oo shir ku noo la gaamiyay cidii ka hortimada anu gacan bire ku qabanno ilaalinlana oo daba galo waajibaad kaliif qadiya amradii la faray inay fulaan anu mid walba daba taagnaano waxaan dad dadweynaha leenahay noo fududeeyay waajibaadkaas yeenina halkan saakaanu nimi geed ka san fudhinay saakoodan waxa laga hadlayay qadiyadii taalay digmadan oo aad iyo aad u liidato habeenada dhawitaana la isku dhacay dhibaatooyinka ay ka yimaadeen in awaamir badan ay ka soo baxday waxa ga amniga ah in waxa inta raaca oo jira arrimaha dhaqanka oo iyagana waqti loo waqtiyeeyay oo shuwal labaatankeeda loo waqtiyeeyay oo iyagana haddii la yiraahdo la geli doono oo la dhammayn istiri doono dhammaan dadka waxaa loo sheegay oo lagu boorinayaa in ay ka amar qaataan ciidamada qaranka oo go'aamada la qaatay fulintooda waxa iska leh ciidamada qaranka ay kala duwan dadkana waxaa loo sheegayaa in ay la shaqeeyaan oo waajibaadkooda qaataan waxaan ugu dambeyntii halka ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo soo saaray go'aamo lagu heshiinay labadii beelood ee walaalaha halka dhawaan ku dagaalamay sidoo kale gabi ahaanba waxaa go'aamo laga soo saaray dhul daaqsimeedkii labada beelood isku haysteen dad badan oo aad u wax garad ah oo aan ku wada socolay iyo laba beelood oo deegaankan arcadeeye la yiraahdo ama degmadan arcadeeye la yiraahdo isku qabtay oo ayaba dhaweeyto xogaa shaqaaqooyin ay ku dhaxmartay labadii beelood baan maanta halka isugu keenay waxaanu dhinac baaris kaga jiray waxa sababay waxa isku hayaan iyo waxa kalifay dhinaca kalena waxaanu halkan maanta ka jeedinay awaamiir iyo wareegtooyin iyo go'aano aanu haddaanu dhinaca dowladda nahay aanu ku soo saaray bulshada deegaankan inay ku dhaqmaan oo nabadda ku ilaaliyaan awaamirtaasu dhinacyo badan bay isugu jireen waxaa ka mid ahaa awaamir la xidhiira dhulka oo ah arrinta ugu weyn ee aanu isleenahay ama loo arkay inay sabab u tahay had iyo goraal isqabadka iyo iska horimaadka dadka bulshada deegaanka ku nool awaamir badan baanu soo saaray oo ay ka mid tahay dhulka deegaankan dadku deegaankan waa dad xoolo dhaqata ah xoolay ku nool yihiin sidaa darteed in dhulka loo daayo dhul daaqeed inuu ahaado in laga joojiyo in dhulka la kala xidhxidho oo la calaamadsado oo maxaato waraqabeena loo samaysto oo ood lagu xidho oo waxyaalaha caynkaasoo waxaa la cusbanaysa caro dhagjar wararka telefishka caalamiga Soomaaliya news magaalada Laascaanood.